waxa magaalada jijiga xarunta dawladda deegaanka Soomaalida lagu calaamaysaray Sultan Cabdiraxmaan Sultan Maxamed oo loo calaamaysaray mid ka mid ah beelaha deegaanka dawladda deegaanka Soomaalida calaamaysarkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada jijiga gaar ahaan hoteelka Universal ee magaalada jijiga waxana calaamaysarkan ka soo qayb galay odayaal wax garad aqoonyahan intaas kadib waxa halkaas ka hadlay odayaal wax garad aqoonyahan bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh odayaashan sida quruxda badan loo soo agaasimay Sultan Cabdiraxmaan Sultan Maxamuud aynu ku caleemasaarayno aanugu marti qaadeen aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa maalintii aabihii la caleemasaarayay dadkii ka soo qayb galay ee Soomaaliland ka yimi madalweyn baan ka mid ahaa maantana inakiisii baan caleemasaarayaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay waxaan ka baryayaa inaa xilka ilaahay u fududeeyo xilka inaa ilaahay u fududeeyo inuu xilka ilaahay u fududeeyo yaan ilaahay ka baryayaa duco iyo dardaaran buu naga mudan yahay Sultan Cabdiraxmaan waa saaxiibka in badanna waa isnaqaanay waxaan leeyahay Sultan ilaahay xilka lagu dhiibo ku fududeeyo ku dhibireeyo kii dalkiisa iyo dadkiisaba si fiican ugu shaqeeyay ilaahay ka dhigo walaalkay Cabdiraxmaan waxaan leeyahay waan garabkaaga nahay waan kula shaqeynaynaa habeen iyo maalin Sultan waxa weeye xilka lagu saaray waa xil weyn waa xilkii ambiyada la saari jiray waa xilkii boqorada hore la saari jiray waa xilkii tababarka loo soo mari jiray ee ariga loogu diri jiray ambiyada arigu wuu hawl badan yahay tudhutida iyo tuhadha iyo tukacliisi iyo nin aad u foojiyoon ba ilaaliya dadweynaha soo doortay waxaan leeyahay dadweynaha soo doortay waxaan leeyahay Soomaalidu waxay taqaanaa magaca inay dhisatay hebel baan doortay tiray adduunku bixiso dabeedna halkaa una kaga hadho haddii Suldaanka la garab socon waayo arrinka iyo allabariga iyo Itaalka iyo adduunka iyo inta la talisay wanaagsan loo doortay lagula socon waayo kelidii waxba qaban maayo maxay tidhaahdaa Soomaalidu laba lugoodisa sugbay waxay isugu taraan laba gacmoodna isa siid bay wax ugu talaan marka waxaan idin leeyahay idinkuna ha sidaa ha kaga hadhin ee waxaad yeeshaan garabkiisa socda gargaarkiisa ahaada ku dadaala tilmaama nin keliya waxa ma qabta rasuulkiibaaba la taliya lahaa ilaahay u sameeyey nabi muuse waa adagtiino haaruun buu ila taliyidhi marka la tali wanaagsan sameeyo oo kuwa la talinta xun sameeya ha ka dhigana idinkana intaasaan idin leeyahay isagana waxaan ugu ducaynayaa boqorkii la mahadiya allah kaa dhigo kii dad loo mahadiya allah kaa dhigo kii dal loo mahadiya allah kaa dhigo kii diin loo mahadiya allah kaa dhigo kii dalka iyo dadkaba anfacay allah kaa dhigo ilaahay waxa baryaynaa wadana baryaynaa oo inta isku timid karaamadooda aan baryaynaa arrintaa aanu u nibid ee caleemasaarka ee dhinakeenni caleemasaarayno ilaahw nagu garabgal ilaahw nagu garabgal waa inakeenni sudaankeennii baa dhalay waqtiga ilaahay baa keenay naxariiso jamro isagana allah siiyo iyo jaamicaadkiisaba ilaahay saasaan barina allah inu aqbalo Cabdiraxmaan sidaa aanu caleemasaaray allah u fuliyo ducaiyo dardaaran waa hore loogu dhimiyay Sultan Cabdiraxmaan taasi baa sii xoojinaya waxaa la isla Cabdiraxmaanow ducada ilaahay ka aqbalo salaadiintii oo ku soo jeediyaan anaguna garabkaaga gaashaankaaga ayaanu nahay lafteegu waa cusub hayo tarabar farabadan baan u baahanaa oo meel buu waxay nagooda bilaabaya oo raggii nagu sii horreeyey ee baasha ahaa waxbadan baan korsareynaa marka waan sakfaynaa insha allah daarday baan wada nahay dardaarkaana waynu ka rusheegaynaa ilaahayna wallahu hoos gelayna ilaah maarta xilka culus ee loo dhiibay ilaahay inuu garab galo sadar shacabnaan u qaadanayna salaadinta si fiican uga hadashay anuna kulli ducada loo duceeyay un baan doonayaa inaan ducada ku aan magarsa u sii xoojiyo ilaahay xilka ku asturo aamiin maanta saxada salaadinta ayuu soo galay Sultan Cabdiraxmaan ilaahay ku asturo aamiin aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa marka hore waxaan leeyahay Sultan Cabdiraxmaan Sultan Maxamed oo ah Sultan ku soo biiray saxada salaadinta ee deegaankeena waxaan leeyahay marka hore hambaliyo waan ku hambalyeynaa mar labaad waan ku ducaynaynaa waxaan kugu ducaynaynaa ku leenahay ilaahay ha kugu asuro xilka maanta lagu caleemasaaray aamiin ilaahay ha ka dhiga ki dadka iyo dalka ba cadaalad u soo kordhiya aamiin ilaahay masuuliyadda lagu saaray ki
kasbuta ee umada deegaanka iyo umada beesha uu ka soo jeeday beelaha reer Xaajii Ayuub cadaalad u fara ee umada cadaalad ku gaamiyo Allah ka dhigo amin intaas waa intii duceedo ducada intii go horeysay iyo inta dambaba way u duceyn doontaa suldaanka waa duceynaa waa garab taaganaba mid labaadna waxa weeyaan masraxeena waa masrax dhaqameed waan u baahanahay salaadinta ku horeeyo kuwan aan suldaanka maanta xafladiisa joognaba in bari toole aanu ka wada shaqeyno umada danteeda waliba especially gaar ahaan suldaanku wuxuu ka soo jeedaa deegaanada xarshin iyo haday noqoto jigjiga iyo haday noqoto deegaanada kale beeshu degto waa suldaan anaga xil gaar anaga saaran yihiin waa suldaan wada shaqeyn dhow aan yeelanayno marka waxaan leenahay suldaan ku soo dhowo waan ku soo dhoweynaynaa anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca degmada xarshinba aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa waana kugu faraxsanahay ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo xiray suldaan cabdiraxmaan suldaan maxamuud oo sheegay in looga baahan yahay beesh soo dooratay inay u duco bismillaahi raxmaani raxiim dhammaan salaadiinta iyo garaadada iyo dhammaan dadweynaha ka soo qaybgalay marti sharaftan aada baan u salaamayaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ta kale waxa aan idinka codsanayaa inaad igu ducaysaan xilkaa al culus ee la saaray in ilaahay fududeeyo inaad igu ducaysaan ood igulana shaqaysaan cabdiraxmaan buux tv star bartaan hodhelka universal ee magaalada jigjiga